kulan hawleedka lagu gorfeynayay lagagana doodayay yareynta gudniinka gabdhaha iyo sidii loo yareyn lahaa tacadiyada ku dhaca gabdhaha ee ay kala kulmaan gudniinka oo ay ka soo qayb galeen madaxda dhaqanka culimo awdiin ururada arrimaha bulshada ururada u dooda xuquuqda haweenka isuduwayaasha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobollada dalka waxaana soo agaasitay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada somaliland wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada marwo shukri xariir ismaaciil oo furtay kulankan ayaa ka warratay ahmiyadda madashan ay leedahay islamarkaana sheegtay in dadaal xooggan xukuumaddu ugu jirto yaraynta iyo joojinta tacadiyada gabdhaha ka dhanka ah wasiir ku-xigeenka ayaa ka qayb qaatayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan nuxurada ka soo baxa gorfoynta iyo doodda ay madashan ku qaadanayaan wadahadalkan ama workshopkan ku saabsan sidii loo gorfayn lahaa ee meel laysula dhigi lahaa fariimaha wacyigelinta ah ee loo baahan yahay bulshada in la gaarsiiyo waxaynu ognahay in fariintu marka dadka la gaarsiinayo inay halis badan leedahay waxaa lagaga hortegayaa oo maxaan ku dhaadaayay lagu joojinayaa dhibaato jirta marka fariinta la dooni maayo nin walba siduu doono inuu qaato gabadh walba siday doonto ula kacdo qof walba meeshuu doono u food saareeye waxaa la doonayaa bulshadu inay sidii loogu talagalay ay u wada fahamto oo dadka wada dhagaysanaya ama wada akhrisanaya markay indhaha ku qabtaan ay ama dhagaha ka maqlaan ay gartaan fariinta waxa loola jeedo aada u sarreyso inagoo ka duulayna maxaan ku dhataya arrimaha caafimaadka inagoo cuskanayna oo taageersanayna shareecadda islaamka iyo waxay ka tidhi waa arrin culus marka lagu yidhahdo dadkaagii wacyigeliya wuxuu sheeg waa inaad u sheegto waxaan ifiya akhrana dhibaato kaaga imanaynin ummaddaadu inay wax ku gaari karayso luul aadan geedi madaxa waaxda lamaanaha ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa iftiimisay in madashan lagu darsayo sidii loo yareyn lahaa caqabadaha ay gabdhuhu kala kulmaan gudniinka iyadoo ka qayb qaadayaashana uga mahadnaqday sida ay madashan uga soo qayb qaateen wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa kulanno istabajoogna ka qabanayay sidii loo yareyn lahaa tacadiyada ka dhanka haweenka ee ay bulshada kala kulmaan